wardegdeg ah xubno ka tirsan kooxda Daesh ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee kula jira kooxaha Daesh ee ku dhumaalaysta buuraleyda gobolka bari ee Puntland intaan kula wadaagin warbixintan oo faahfaahsan iyo qaar ka mid ah madaxda dawladda oo la hadashay warbaahinta inta kula wadaagin wax ka codsanaya in YouTube-ka marka hore ku soo birto subscribe dhahdo sidoo kalena muuqaalkan like saarto gamalaalkana furato si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee halkan ku soo gudbino hadii aan ku bilaabo ciidamada dawladda Puntland ayaa waxa maanta isku soo dhiibay xubno ka tirsan kooxda Daesh kuwaas oo sheegay in ay fikirkii khaldana ay aaminsanaayeen in ay ka toobad keenayaan isla markaasna ay ku soo biirayaan shacabkooda iyo sidoo kale ciidamadooda dagaalkana ay ku biiri doonaan oo kooxda Daesh dagaalka la gali doonaan mid ka mid ah kooxda Daesh oo lagu magacaabo Salaad sida la sheegay ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada dawladda Puntland waxa uu sheegay in uu ka toobad keenay fikirkii khaldana ee uu aaminsanaa iyo kamid ahaanshihii kooxda Daesh kamid ahaa inuu ka toobad keenayo ayuu sheegay sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Qandala oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ninkan uu isku soo dhiibay dawladda isla markaasna ay dawladdu cafis u fidisay sida ay sheegeen waxay sheegeen in ninkan la qalabayn doono hadda ka bacdina cafis laga yahay oo dawladdu soo dhaweynayso sidoo kalena ninkan uu ku biiri doono ciidamada dagaalka kula jira kooxaha Daesh sidoo kale gudoomiyaha degmada Qandala waxa uu sheegay in ninkan uu awal ka tirsanaan jiray ciidamada dawladda isla markaasna uu ku biiray kooxda Daesh ee ku dhumaalaysta buuraleyda gobolka bari balse markuu arkay in kooxdii dagaal lagu jiro lana sii weeqaayo inuu go'aansaday inuu fikirkaas ka toobad keeno uuna ku soo biiro dadkiisa caadiga ah gudoomiyaha degmada Qandala waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo awal kooxda Daesh ka taageeri jiray inay raashin u keenaan u geeyaan anahay iyo sidoo kale inay deegaanka kala yaqaanaan oo deegaanka meelaha ugu fiican ay ka geeyaan waxa uu sheegay in dadkaas uu kula talinayo in ay hadda toobad keenaan oo ay dawladda isku soo dhiibaan waxa uu sheegay dawladdu in qof walba oo hadda isu soo dhiiba ay cafis u fidin doonto balse qofkii dagaalka lagu qabto uu la kulmi doono ciqaabo dawladda Puntland uga yaala ninkan kamid ka ah kooxda Daesh oo dawladda isku soo dhiibay dadku waxay leeyihiin dhabarjab aad u weyn ayay ku tahay kooxda Daesh in xubno kamid ah ay soo dhiibaanin dawladana isku soo dhiibaanin waxa la leeyahay xubnahan uu kamid yahay ninkan oo isu soo dhiibay ayaa waxa laga heli karaa xog badan oo ku saabsan meelaha ay kooxdu ku xoog badan tahay meelaha ay ka awood badan tahay hubkooda ugu badan meeshu yaalo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan iyo xog kale oo badan ayaa la leeyahay ninkan waa laga heli karaa maadaama uu kooxda ka tirsanaa uuna garanayo kooxda meesha ku dhumaalaysanayso iyo sidoo kale waxa la leeyahay meelihii hore ayuu garan karaa oo kooxdu ciidamada Puntland ay u galiyeen bombada ay dhulka ku aasayeen marka waxa la leeyahay dawladda Puntland guul weyn oo soo hoyatay ayay tahay in xubno ka tirsan kooxda Daesh ay isku soo dhiibaanin waxa la leeyahay awal dawladdu xog badan kama aysan hayn ama inay xog ka hesho aad bay u adkeed kooxda Daesh ku dhumaalaysanaysa buuraleyda gobolka bari balse hadda waxa la leeyahay dawladda waxa u furmatay wadadii ay ka gali lahaayeen buuraleyda gobolka bari ee Puntland ninkan wuxuu noqon doonaa ayaa la leeyahay dawladda wadadii ay ku gali lahayd buuraha gobolka bari ee Puntland sidoo kale waxa la leeyahay soo dhaweynta ay dawladdu u sameysay ninkan kooxda Daesh ka tirsanaa waxa la leeyahay waxa lagu kasbanaya dadka ka tirsan kooxda Daesh ee Soomaalida ah kana mid ah dadka deegaanka oo kooxda ku jira si ay isku soo dhiibaanin isla markaasna ay fursadan dawladda u fidisay oo ah inay cafinayso qofkii dawladda isku soo dhiiba waxa la leeyahay waa fursad weyn oo ay dawladdu ku kasban karto dad badan oo kooxda ka tirsanaa gudoomiyaha degmada Qandala oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri sida tan ilaahay baan mahad iskale awalan maanta taariikhdu tahay 20kii bisha koowaad 2025 waxaa shalay oo bisha 19kii bishii koowaad 2025 deegaanka Unul kaysu soo dhiibay Salaad Naxar Hirsi oo horay dawladda waxa weeye gacanteeda uga fikaday
shaki badanna laga qabay ilaahay baa mahaddaas kale madaxweynaha cafiskii uu ku dhawaaqay oo uu yidhi cid kasta oo ama raashin qaaday ama la tuhunsan yahay waa soo dhaweeyay cafis baan u fidinaynaa cafiskii baa hirgalay qofkii u horreeyay oo dowladda u yimaada oo go-aansaday inuu la shaqeeyo isagoo aan cidi soo khasbin buu salaad naxar ka mid yahay maantay dhammaan mas-uuliyiinta naga korreysana aanu la wadaagnay inaanu si fiican usoo dhaweyno la qaabilay muwaadin reer puntland uu yahay haddii wax jireenna uu maanta ka tanaasulay uu diyaaru yahay inuu ciidankiisa la shaqeeyo garab istaago loona ballan qaaday hadda siduu howlgeli lahaa iyo shaqooyinka uu la qaban lahaa dowladda wax fiican waa meeshaas ka dhacay cid kasta oo maantay nimanka cadowga ama u shaqeysa ama dad daliiqaan ha u noqoto ama kuwa hungurowgal ha noqoto waxaan leenahay maanta cafiska ka faa'iidaysta ciddii lagu qabto dagaal ama iyadoo gacanta kula jirta haddii cafis ma leh laakiin maanta fursad baa haysataan nimankaas meel ay ka baxaan haysan oo la go'doomiyey ciddii rajo ka qabtaa maantay waxa weeye waa cid maanta nasiib darro ay ku dhacday qofkii maanta ka soo baxaana nasiib wanaagsan buu leeyahay waa la qaabilayaa waa la soo dhaweynayaa aniga ka guddoomiye ahaan degmada Qandala guddoomiyaheedii deegaanka maanta howlgalku ku socdo oo la xoreynayo